shirkadda xawaaladda dahabshiil ayaa ka markacday mashaariicaha horumarka ballaaran ee ay ku tallaabsatay magaalada Gabiley isla markaana ay ka hirgeliyeen golaha deegaanka Gabiley ee uu garwadeenka ka yahay maayarka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi isla markaana deeq lacageed oo qadarkeedu dhanaa $10,000 oo ay ugu talagaleen in ay kaga qayb qaataan mashaariicahaasi ku wareejiyey xogayaha dawladda hoose ee Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor gudoomiyaha shirkadda dahabshiil ee magaalada Gabiley Farxaan Ismaan iyo gudoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Somtel ee Gabiley محمود عبد الله اسماعيل ايا فافاهين كبهيي ديقدن العقيد وحنا يراحين وحقبتها بلارين غلها ديغان كويكين كريستين غار اهان عاصمه غوبلكه جبيلي اي مغالده جبيلي ايا كميت هاي حديت هاي ودوين كعصر يا افرت هذا حديت هاي بريشا حديت هاي غران كعصر يا موي فرح انا لو حاسو اودن كمرخات كعنا هدان هاي دابش جروب وحنا ما انت هلكن كو ريشن دونا سمكال جبيين كبا انت با نو كمرخات كعنا اختار دمرك اي دولت وصلنا قيبت كيسيتي intaaba annagu ka markaati kacna waxaanu hadan nahay dabshir guri ugu talagalay $10,000 $5,000 ugu talagalay gudida ayaa ugu talagalay golaha deegaanka iyo hormoodka uu yahay maayirka iyo xogayaha fulinta dawladda hoose inaan ku wareejino wax qabad ka ballaaran ee qaybta ka yihiin ee ugu hormood ka yihiin iyagoo qaybna ka gabyankan waxaanu ugu talagalay qalax iyagoo qayb ka dawladda hoose iyo samakaalba inaan ku wareejino $2,500 dhaqtarka dhimirka oo ay gacanta ku haysay gudida ganacsatada iyo samakaal iyadana waxaanu ugu talagalnay inaan ku wareejino $2,500 insha allahu tacaala waxaynu halkan ugu ducaynaynaa mulkiyaha shirkadda dahabshiil group maxamed saciid ducaale oo lacagtani soo bixiyey mulkiyadiisii tahay annaguna aanu wakiil uga nahay shirkadda dahabshiil group mar walba waxay ka qayb qaadataa oo ay qayb ka tahay horumarka ka socda dalka gaar ahaan gobolka iyadoo meelo kala duwan oo degmooyinka gobolka ka mid a sida togwa jaale allay baday iyo gabiley intaba marar kala duwan ka qayb qaadatay qaybaha kala duwan ee horumarka sida jidadka iyo isbitaalada iyo wixii lamid ah maanta waxaan u fadhinaa shirkadda dahabshiil group in ay wareejiso oo ay kaga qayb qaadato garoonka weyn ee mo faarax ee ka socda gobolka gabiley ama caasimadiisa magaalada gabiley lacag dhan $5,000 inay kaga qayb qaadato sidoo kale isbitaalka dhimirka ay kaga qayb qaadato $2,500 iyo gabyanka oo ah dugsiga taariikhiga ah ee timacade gidaaradiisa in waxaa dib u dhis lagu sameeyo oo lacagtaas oo noqonaysa guud ahaan $10,000 xogayaha dawladda hoose waxaan ku wareejiyey lacagtan $5,000 oo ah ka qayb qaadashada dhismaha garoonka mo faarax xogayaha fulinta dawladda hoose ee gabiley cabdiraxmaan nuur abakor iyo gudoomiyaha ururka mutadawiciinta ah ee samakaal kaysa xaaji muuse cilmi ayaa ka mahad celiyey deeqdani lacageed ay ka qayb qaadanayso horumarka kala duwan ee ka socda degmada gabiley hadday tahay garoonkaas mufaarax iyo wadooyinka iyo bilicda magaalada iyo hadday tahay isbitaalka dhimirka oo maanta shaqeeya oo ah maanta guulihii ay gaadhay degmada gabiley ay usoo hooyeen ganacsatadeeda iyo maamulkeeduba iyo saddex mashruuc oo muhiima oo degmada ka socda inay qaybtoodii kasoo qaateen aada iyo aada baan ugu mahadnaqaynaa waxaan leenahay halkaa ka soo saarteen ilaahay wax khayr qaba haddii ku beddelo aada iyo aada baan u xambaryaynaa shirkadda wadaniga ee dahabshiil group ee mar walba u heelan siday ummaddeeda ay horumarka ugala qayb qaadan lahayd waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta haystar tv magaalada gabiley